Honorable President of the Assembly, Excellencies. مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماجو أي خطبة سرقة جديدة شركة ماموسكا مناسبة شن يتضبط إنسان وجوده ذي كسور يجتهي أساس كمية وجود مدى عالمك إلا سقوط يراه ذو قرمة مذوبي. محمد عبد الله فرماجو مدحوينها جمهورية دلكا أي شركة قرمة مذوبي كشيء أهمية دايلة ذا هي كرقة حيرك قرمة مذوبي أسأل كأوه نبات قوة نولان شها يسكاش واره ولا يسلا أقولي هاي مدحوينها أي دنك كله وح وشيء إن عذرك كوفيد سجالي طبعا وسامي إسكاشي جهرو مركا يردق لها وضمذا كبهو بي قرمة مذوبي كرانه ميقان حدود جنسية الرج يضمر sida ay dalalka u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka dhamaanteen waxaynu nahay dibanayaal sidaas darteed waa inaan helna xal wada jir ah oo bani aadamka ka badbaadiya cudurka sidaasi waxa yiri madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo madaxweynaha federaalka soomaaliya therefore a unifying solution must be found to protect isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dawladda Soomaaliya ay xoog saartay in la badbaadiyo nafta dadka sida looga hortago COVID-19 waxana uu sheegay in koronaha Soomaaliya dib loo dhigay madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu ku dhacay in ka badan 3000 oo Soomaali ah kuwa kalena ay wali la ildaran yihiin waxa uu ku baaqay in dunida ay iska kaashato dabar goynta dilaaga aan la arag ee cudurka COVID-19 beesha caalamka ayuu uga mahad celiyay taageeradii ay u fidisay Soomaaliya iyo wadamadii caafiyay deemihii lagu lahaa Soomaaliya waxaana uu markale codsaday in laga xafiyo Soomaaliya deemaha lagu leeyahay iyada oo loo marayo hanaanka sharciiga ah ee deen caafinta still remain vulnerable given the weakness of Somalia's of a stretched health system and infrastructure ugu dambeeyna madaxweyne farmaajo ayaa madaxdii shirka ka qayb gashay u sheegay in loo baahan yahay in dunida laga badbaadiyo COVID-19 waxana uu walaac ka muujiyay in cudurkan uu saameyn ba'an ku yeesho wadamada saboolka ah ee soo koraya oo ay ka mid tahay Soomaaliya treatments currently in development we can permanently reverse the deadly impact of the Umar Yusuf Radio Television City مقدشو